السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تقارير كسر هذا مركلة إيو بندقة شارب شو وأهل كان كلا صعطان ونكوسو بدنا وركي جدا بعلمها بالشدة هي سياسة ضلك اللي هو صوماليا حتى لو ما تحكسوا قرارنا إن شاء الله بإذن الله الكريم صدق قلب أو كلا يصدق جرعان أو لتاجن يتطكي الشعب كها أو حقوق حي meelaha baadiyaha ee ka baxsan gurceel oo dhibaatooyin kala duwan lagu soo sheegayo iyo waxa ku soo qaadanaynaa maanta kale waxay ku beegan tahay maalintii la dilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Liibiya Muammar al-Gaddafi haddaba maxaad ka xasuutaa Muammar al-Gaddafi iyo qaabkii uu u dhintay iyo maanta kale ma ogtahay inay tahay maalintii hogaamiyaha weyn oo Afrika uu ka baxay kadib markii جمهورية السوفيتية رجالبتك ودمada regalbeedka soo hubiyeen iyo wadamada dariska la ah dalkaasi Liibiya waxa gardaamo ay madaxweynaha soo dhigeen oo kadibna halkaasi lagu qarajiyay iyo waxaan kala soo qaadanaynaa hadii Ilaahayga weyn ee waahidka uu idmo xildhibaan Jeesow oo ugu baaqay dawladda Soomaaliya iyo shacabka Galmudug waxgaradkooda aqoonyahankooda iyo siyaasiyiintooda in loo istaago sidii loo joojin lahaa xiisada ka jirta Galmudug state ee bariyahan halkaasi ka aloosan warbixinadaas iyo warbixino kale ayaan soo qaadan doonaa haddaad ku cusub tahay channel-kana subscribe ka saar si aad mar walba insha Allah biidnillaahi kariim aad noola socotid oo aad uga mid noqotid bahda Shariba Show TV mar walba aan ku soo bandhigno warar tayo leh oo wararkii ugu dambeeyay oo dalkeena hooyo ku saabsan iyo arrimaha dibadda wixii ka soo kordhaba halkani waa Shariba Show fadlan dadku cusub tahay subscribe ka saar weli waxaa taagan dhibaatadii ka taagneyd iyo xiisadii dagaal degmada Gurceel ee Galmudug state halkaasi oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada sunna wal jamaa iyo ciidamada Galmudug state iyo kuwa dawladda federaalka ah oo halkaasi qaybo kala duwan isku soo aruursaday waa ciidamada dawladda iyo kuwa Galmudug waa ciidamada dawladda qaar kamid ah ka yimaadeen dhinacaas iyo Hiiraan oo ay soo dhaafeen Mataban iyo kuwa ka yimid Dhuusamareeb xarunta Galmudug oo ayaguna kaabinka u saaran magaalada Gurceel haddaba shacabkii ka qaxay halkaasi waxay ku dantareysan yihiin hawdka iyo baadiyaha ku hareeraysan magaalada Gurceel iyadoo dadku sahaydii iyo ka go'day wixii ay nolosha ku sii wada lahaayeen biyo la'aan bacnana halkaasi ay ka jirto iyadoo ay si jirin ilaa haddana cid u gurmatay haddaba waa kuwana qaar ka mid ah shacabkii duqaxay duurka oo halkaasi ka hadlaya oo sheegaya dhibaatada ku haysata baadiyaha Gurceel u dhow ayagoo sheegay sahaydii iyo cuntadii inay dhammaan ay ka go'day aysan haysanna wax agab ah oo haba yaraatee oo ay xitaa cunooyinka ku karsadaan oo wax alaal waxay isteen uga soo tageen magaaladii Gurceel ayuu ka baqayay in dagaal ayaga iyo awlaadooda uu halkaasi ku qabsado haddaba dadkan waxay u baaqeen maamulka ahlu sunna wal jamaa iyo dawladda Galmudug state ba in dagaalka laga joojiyo oo dhibaatada laga dulqaado wiilasha dhibaatada wadana ay yihiin wiilashoodii haday yihiin sunna iyo haday yihiin Galmudug state ba marka ay ka hadlayaan arrintaasina dadkaasi tiiraayo ayaa ku qabanaysa oo arrintaas ka hadlaya waa tana maamadan oo kale oo ka hadlaysa arrimahaasi duurka ku haysta iyo dhabtii qorqor haddii dawladu jirto haddii maamul jiro dawlad iyo maamul waxaaba noo ah wiilashanada waa inay dhibaatadan hayda naga dulqaadaan waa inay meel fiican noo horseedaan waa inay si hooyooyinka dhibaateen saacan halkaan aan fadhinaa ciduna nooma maqna ceelna nooma qodna xala roob baa nagu degay oo ilmihii waa naga bixiyeen oo meelan ku okoranaan weynay oo wax danaho noo maqan wax noo soo gurmaa midna ma aanan arag dadku waagii hore waa israbay waa isjeclay waa isu gurma jiray qofkii diifahayda waa laga toosi jiray hadda waxa weeye sima dhacday sima
waa inay dowladii hadday dowlad fiican tahayna laga dambeeyaa culumadana ay hadda waayahay quraan saarkii iyo waxaan uga baahanahay ay nagu sakaana qaadaan dhibkana ay naga daayeen oo anagu siyaasad ma naqaan siyaasad ma raadino waxba kama qayb galno waxaan u baahanahay inaan korkanaga siyaasadda lagu kordheelin badoodii iyo baruurtoodii iyo wanqalashadoodii iskaga noqdeen oo waanta iyo wanaaga wax ka galeen waxa la dhimaa waa wiil cayr waxa dhimaa waa nin culumma waxa dhimaa waa mid askari dhibaatada in la ka daayay haddaba danahay Shariba Show TV sidoo kale waxa uu baaqaynaa maamulka Galmudug iyo Sunna wal Jamaaca in arrinta la soo afjaro wasiiba maamulka Sunna wal Jamaaca ay ka daayaan ummadda dhibka ay ku hayaan oo ay u turaan sababtoo ah culummo markii leeyahay culummada waxa looga baahan yahay inay dadkooda u turaan sababtoo ah diinta islaamku in la isku naxariisto wadada qaloocanna laga leexdo wadada toosan la raaco ayaa amraysa laakiin adigoo culummo ah oo xildhibaan raadinahaya adoo diinta ku soo gambanahaya in aad dadkaaga leysid ama wasiir raadinaya ama madaxweyne maamul goboleed raadinaya ama mid guudba maahan marka waxaan leenahay arrintaasi ka tanaasulan haddana insha allah bidnillahi karim waxaan soo socdaa maanta waa maalintii Muammar al-Gaddafi madaxweynihii hore Liibiya la dilay warbixin baan ku soo qaadanaynaa insha allah waxqabadkii dalkaas uu qabtay iyo qaabkii loo dilay iyo qaabkii uu ku dhintayba ee dhageysi wacan maanta oo kale waxay ahayd maalintii la dilay madaxweynihii dalkaasi Liibiya Muammar al-Gaddafi oo muddo 30 sano ka badan soo maamulaya dalkaasi Muammar al-Gaddafi ayaa dalkaasi ku qabsaday afgambi military kadib markii uu riday boqortooyaha halkaasi ka dhisnayd oo ilaa markii dowladda Liibiya ay Talyaaniga xornimada ka qaadatay halkaasi boqortooyadaasi ay ka talinaysay balse Muammar al-Gaddafi ayaa markii xukunka qabsaday dalkaasi wuxuu gaarsiiyay horumar dhinac walba leh taasi oo u horseeday dalkaasi in uu soo saaro shidaalkiisii iyo u iibgeeyo caalamka si wadankaasi horumarkii la soo dhaafay qarniyadii hadeerta la soo dhaafay uu gaaray Muammar al-Gaddafi dalkaasi wuxuu sameeyay kaabayaasha dhaqaalaha wadooyin waaweyn guryo aad u qurxoon iyo shacabka oo qof walba uu mushaar iyo bilba ka qaadanayay dowladdaasi Muammar al-Gaddafi sidoo kale wuxuu sameyn jiray dhalinyarada is aroosaysa ama jaamacadaha soo dhameysay in shaqo hore laga geeyo kadibna loo aroosiyo oo dowladdu ay bixiso gurigii degi lahaayeen iyo baabuurkii ay wadan lahaayeen iyo noloshii ay ku noolaan lahaayeen iyo qalabkii loogu sameyn lahaa wax walba oo dadkaasi dhalinyarada ay dalka Liibiya ay u baahan yihiin Muammar al-Gaddafi waxa la sheegaa dalkaasi inuu gacan bira uu ku xukumayay balse intii xukunka uu hayay ay dalkaasi soo martay dhibaatooyin fara badan iyo dad xabsiye la geeyay balse uu ahaa hogaamiye dalkiisa iyo dadkiisaba u fiican haddaba markii reer galbeedku ay isfahmi waayeen ayaa weerar lagu soo qaaday laguna soo hubeeyay kooxo ka tirsan dalkiisa iyo jamhado kadibna lagu dilay meel buunda hoosteed markuu ka soo qaxay magaalada Tripoli asagoo u sii socday magaalada uu ku dhashay oo ku taala waqooyiga dalkaasi Liibiya Muammar al-Gaddafi taariikhda ayaa xusi doonta iyo shacabka Liibiya waxay u soo sameeyay balse dad badan ayaa sheegaya in maanta ay u darsadeen shacabka dadkaasi Liibiya dhibaatooyinkii iyo waxa hadda soo gaaray iyo xukunkii dalkaasi Liibiya intuu hayay Muammar al-Gaddafi noloshii aadka u qorxooreyd oo dadka iyo shacabka reer Liibiya ay ku naaloonayeen ilaa hadda ma jirto oo Gaddafi dhintay kadib oo dagaal sokeeye iyo fowdo iyo maamul la'aan dalkaas ka jiro ma ay jirto dad Liibiyaan ah oo wadamada reer galbeedka qaxooti ku ah ama wadamada Afrika gudahooda ama wadamada Carabta u qaxay haba ilaa lama helayo ayagoo isku maamula saacada la joogo hab qabiili ah oo dalkaasi Liibiyaanka ah kheyraadka shidaalkana ilaa hadda ay dhoofiyaan oo adduunyada qaybaheeda kala duwan ay u dhoofiyaan kuna qaybsadaan qaab qabiili ah iyadoo aan arkaynin qof Liibiyaan ah oo qaxooti ah sidoo kale waxa mucjisada wadankaasi Liibiya kamid ah in dalkaasi Liibiya korontadu aysan ka go'nayn oo biyihii iyo korontadii ay si caadi ah ugu socdaan noloshu ay socoto balse nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii ay ka maqan tahay haddaba maanta oo kale ayaan ku soo qaadanay xusitaanka aan xuseynay geeridii marxuum Muammar al-Gaddafi madaxweynihii hore ee dalkaasi Liibiya imika waxa ku soo dhawaataan insha Allah oo inkaga tagahaya xildhibaan Jeesow oo baaq u jeediyay Galmudug iyo sidoo kale baaq u jeediyay in loo gurmado abaaraha gobolada dalka Soomaaliya dhan ka taagan sida Jubbaland, Gedo, Galmudug, Hirshabeelle iyo qaybo kamid ah Puntland asagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahba
in ay u gurmadaan dadka walaalahooda sidii hore ugu gurma jireenba abaaraha ay soo food saareen xildhibaan jeesow sidoo kale wuxuu ugu baaqay maamulka galmudug state in ay arrimahooda nabadgelyo ku dhammaystaan ahlu sunna wal jamaacana dadka ay ka diiso dhibaatada iyo foodo ay ku hayso halkaad intaas kala socoteen waa bandhiga Shariba Show TV oo mar walba kala socotaan fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe hore u saar si mar walba barnaamijyadeenu iyo فاقدات أن فاقدنا ورد جودها يدبد بقى يكون وصل عن يرمها بالشدة بقى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقلمدوا إن محوها دتك يود بعتيسن رواب يرى حالي يشلي عن كأركاي دتك بناك يقوي مقالي قرعل لك بركة إن محوها ووان ولا هذا لا لقلا أيضا وحلو دمين دولة نمذا قلمدوا يدوم حلو دمين بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا ليال وحان روا مانتا ينال باخ هل كان كسو جيديو باقا سو كسابسن أبارها كله فتقو والله دلك سيداد لسعودتين با والله دلك هوا كلا درالاني أبارها يا كدعي هير شبيل أوار حنا كجرتا جبلاند أوارا كجرتا والله بدن ودلك أي كليل يا بيلان أي كجران والله وقدرن رنتي وحكمت جبلا هاسة يجبلا دحلا وضبا يجد سدح الجوال أي كونتا جبا أوار عن عادي هنا يا كجرتا وحان ربا وعن كعصنا يا دولة فدرالكا هايلها سمفلكا إن يمدتك محسنين تاعي وحايست إن دتك سايوا رحمان أوار أن عادي هنا لقسو شيء يا سدح ذا قبل محو هاي ساعدان هذا أنجوجو شن إلى 1 دقيقة كهر أيام وحان لها اللي دت كنول باديها جبلها هوسي كنول oo ah dhulkii runtii ugu qaboobnaa abaartiisa ay sareeda abaar aad u xun oo dadkii dunyada ay laanayeen ayaa liiga soo sheegay gada sidoo kale dhibaato laga sheegaya walow aan ognahay in goboladaas intooda badan dad arxalaawiyaal ay ka tariyaan sida shabaabka oo kale oo aan si dawladda federaalka ay wax u gaarsiisay ay adkaan doonto haddana qof tuur leh tabas u saaxda ma waayo dadkeena waay dadka la'aanaaya in muxuu ahay wasaaradda gargaarka arintaas ay maskaxshiil ka sameeyso si dadkaas biyo iyo baadba ay u heli lahaayeen si dadkaas ay muxuu ahay biyaha cabitaanka qofka bilaadanka biyo la'aan ma noolaan karo si biyo dhaamin loogu sameyn lahaa in muxuu ahay goboladaas la gaarsiiyo gobolka Hiiraan kuleyl saa'id ayaa laga sheegayaa baadiyihiisa meelihii muxuu ahaa xoolaha ay daaqayeen oo daaqsinta xoolaha ay ka helayeen biyo ka dheer waay dhulkaas marka wuxuu u baahan yahay meeshii biyaha u dhawaad cunto male oo xoolaha xabka ma helayaan dhulka ka fog biyahana oo xoolaha ay ku joogsan lahaayeen xabka heli lahaayeen ayagana waxa weey waa biyo ka dheer waay marka waxa loo baahan yahay si xoolihiina ay u noolaadaan dadkana ay u noolaadaan inkastoo aan ogahay niman aan arxan lahayn oo nabadiidka ay ku nool yihiin dhulka haddana si kastoo biyo dhaamin loogu sameyn karo in loo sameeyo ayaan soo jeedinayaa dawladda federaalka madaxweynaheeda ra'iisul wasaaraha wasaaradda gargaarka wasaaradda qorsheynta in planning lala yimaado dadkaas dunyadoodii iyo iyaga korbaay inay muxuu ahay la caawiyo waa dadkeeni waa dadkii muxuu ahaa qarankan Soomaaliyeed lahaa waa dadkii nabadda jeclaa ayaga ma dooranin inay nabadiidka dhulkooda ay joogaan ayaga ma dooranin waa dad qasban oo la kor dagan yahay oo haddana aan wax loo taraynin marka dadkeena sidii muxuu ahaa qorshe planning aan ku caawin karno inaan leenaadna ayaa muhiima ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan baaq u diro
walaalaha muxuu ahaa ahlu sunna iyo galmudug inay muxuu ahaa dadkii oo dhibaataysan roobaab yaraa xalay iyo shalay aan ka arkay dadkii banaanka ay ku qoyihiin magaalada Gurceel laga barakacay in muxuu ahaa waan iyo wada hadal la galo ayadoo aan wax loo dhimaynin dawladnimada galmudug iyadoo wax loo dhimayn walaalaha ahlu sunna culimada sharafta leh ahlu sunna wal jamaa waxaan ka codsanaynaa ummadoo dhan waa ahlu sunna wal jamaa waa culimadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadkaas muxuu ahaa diinta ugu soo muxuu ahaa qalbigooda iyo qulubtooda iyo afkooda iyo uurkooda iyo maskaxdooda Ilaahay uu ku beero quraanka waaye ha u arxamaan dadkooda ha u arxamaan muxuu ahaa maamul ayaa ka jira meesha waagii hore oo ahlu sunna iyo ximin iyo xeeb iyo muxuu ahaa galmudug oo hal xaafad iyo maamul la aqoonsan yahay adduunyada ay aqoonsan tahay ayaa ka jira waxaan idin ka codsanayaa inaad u sabartiin hadiiba aad dhaliilsantihiin maamulka oo maamulka dhaliilsantihiin waqti uu leeyahay wax ka yar 2 sano iyo bar ayaa u hersan intaas la rabaa inaad sabartiin oo aad muxuu ahaa kadibna u soo diyaar gareysaan sideed berito doorashada ugu qayb gali leedeen laakiin inaad ciidan abaabulutiin oo aad dagaal dadkii muxuu idin jeclaay oo culimada idin haysto oo waa u tiin culimada inaatiin dadkii idin jeclaay oo walaalnimada jeclaay oo wanaaga jeclaay ay qaxaan baadiye ku umalaan hooyooyinka sax uma arko anigu ma aha inaan idin ka soo horjeeda ahlu sunna wal jamaa waa jeclahay waa dad muxuu xadaariya waa dadkii diinta laga soo gaaray anagoo dhama wada ahlu sunna wal jamaa waxaan idin ka codsanayaa inaad dadkiina aad u sabartiin inay muxuu xanaaqi dhirfaas idin qaadin inaad muxuu ahaa tanaasushaan oo u tanaasushaan midnimada reer galmudug iyo dawladooda iyo muxuu ahaa dhibaatada jirta awgeed oo abaar leh oo meeshii roob iska daayana korkooda dadkii guriyo ay haysanin inaad u tanaasushiin ayaan idin ka codsanayaa aad iyo aad u mahadsan